بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رير ماي رجوا هذه السلام الصبح وناكسن ماني وناكسن ساعد والبكوتة وناكسن وعن أنا ومعنى أحد فيديو غا اسنين تودين سوكارا إن شاء الله أحد الصبح المكان سوكا عشقدي دحيك بلاوت لربور ورو مركز ساس وسوكا عايا باتياش وشوب قسالة دا وحاجة على باتي هالشق وراح أنت جتنا كفى إذا استو وباح أبناك وصيو ما شاء الله مرق باتي هالشيء ورورو يعني قبلهم كل شيء يريسي حوق قاعدين جعله هاي سوو ذا دبادا ما شاء الله قبل ولا شيء رير ما يرجع كمد حدا باي حوق نن هنو جعلان كستو كستو حوق باي دبتك بسي بكدينا حوق قاعدين جعله gadaashin erga ugu soo baheerga ida daansano xuf xuf oo ugu aqmamar ugu aqmar xalay shab oo idahay subhanallah lambar istimaala oo la qan ku dhaw iga yeebi hal mar loo haba ba ugu soo duufirgam noocaas socdo mugo ila anaga qabto ma sha Allah alhamdulillah ilaahay caafimaadkana siin ugu soo kiciya mahad iskale الحمد لله هو والبع في ما تخبطه أو المهد وعرس أو حقولنا أفضل شقد ذوت إله إلي أفي أذوق هاي مرة بس سيوسد عسى أني أنا ساس أذكو سود يا أمي يا ربي وإذا إن شاء الله يحوك حوك واللي بويا باتي عشان ما كي لا لها أنا أقول هاي إيه قللنا والله لا ما أنت أيوه وهم كده عاجزك كا أو عاجزك وقبلن بس وحن ما بو ما شاء الله مرقصو حنا موايا ركز كور ورا دن وأكتر مال وأكتر الأولى وأكتين مال تحد عنيا إن إسبشال إسبلوقة إسكديا قطر زانة وجيا قص رقص السنة إن مه هذا قذك كل كعس إسكود إس كل إس على كرنا عسري كدرن أحد النفط هذا أسوم هذا مقاي إسكون قواي داش كان وين كإلهي نسي ركا كور ور كوبود روج المعفدي يا kala foot ku ciyaar jinist ku ciyaar alhamdulillah anyway and baatiyash gab saarada dhinaca ku soo wari baatiyash dhinaca waxa dhahdo waa istagaalni uu ifiiri anu igsoo just waa itaabti mirwi adalla ma xirig waa dhul waa sac waa baa ku kaleer sidaan dhah dam hal gaaray aan waqti dambo waqti bal gaar kadib haasmeena qado especially spoolo isku dhex iska leeyse pasta macaroni oo sida la zaaydi oo kala sameeyna waa ka faa'iideysta gabdho insha Allah arurtiina oo sameeya soo qatarisana waa qadada ahad banu inaa sameeyaa jeclahay insha Allah do ila caafimaad nasii xuk maanta qadadooda waxa ugu dhiga maheedo pasta lasagna laakin macaroni ka dhiga lasagna suuqa ka qaadiyay lasagna laftirkad suuqaaday ee macaroni ugu dhiga ماشي عم قدر سلا بحب بسل ووين بسش الطعم ويالي عم بردني ويالي ساو تقانت بسش يا ماشي عم قوي استا وحاكو ده هاي بسش يا قصور شيلة وحاليسو ججرو يا نياني حاليسو ججرو يا قدر ده ماليسكو قد تقم فانتين انكستو عني عيني بس اهان مرنا بيبيا لو ارتاي مرنا جكدا لسو استاغاي ما شاء الله واسكو صور شيل متى مركا اسكو صور شيل متى نوحاكو شبا nyaayada aan soo jaray agab usina alaabtan xalla wayabisa la wayabisa alhamdulillah anyway dhamaantin aadi aad idin jeclahay waa maashintihiin sida fiidiyowdi ugu sheergaysa sida ay la joogtaa sida dheesa loo boqol oo kale gaarsiya baymuniyo su'aal badan ay soo diiseen fiidiyo ugu soo jawaabay hal fiidiyo insha Allah ugu soo hadla gabdhaha ilmaha ka dilqaay gabdhaha ilmaha sank gabdhu cunuga sank ka xiran insha Allah kabsar aleen way oo shiidan kabsarteeda oo bishi aashiita waaye waa shiida baalka barfka ku shuu frigeer qaybta barfka gali waa ka soo waa u baxsane daboolka sakshiki inuu i daboola in kale waa ku daboola bay muniro idahay haya bu dabool he ma salaaman dha shaqo kala si heesta waxa ku soo darbar qtiga kiris eh yaayada kabsartii laay kaga dhalaalaysa isku bislaanay yaayada iyo bisasha suuga insha Allah marka insha Allah fiidiyo ugu soo hadli doona gabar xidha cunuga iga dilqaysaayd gabar waxay dhahday in cunuga sanki iga xiran biyo kulul miya oo cusbo la miya dhaqtarkii u soo qoray
ugu baan ah ugu waxaa la daad ugu horeysa ee dhasha beebi ugu hore ee dhasha waa ilaahay intaan haysan hasii owlaada intaystan allah u barakee caafimaadna allah ugu daro amin ya rabbi hal fiida ugu soo hadlaa insha allah maxay aheedoo baasta makaroonida aada ku soo shubaasa arkaysiina geb aa kusoo siinaa iyada iskeed usoo bislaanaysaan ku dhahay den anay dadka waxaa ahay jikada taagan hal mar inuu fadhiisto jecel adduunka waxaa necbanaa xaa ka tag fadhiiso soo kac xaa ka tag fadhiiso soo kac adduunka ilaah u naabanaa alxamdulilah anyway soomaaliya markaa aadane waaba idinkii ilaabe lugihi xanuun bismillah lugaha ay xanuuneen mogtaa hilibna ma isaarna caata ahay magasaha waxaa dhe alla hooyo haddaad soo xusuto lugaha waa hee ay xanuuneen hee hooyo sagaal sano istaagle wax karinaayada ilaa soomaaliya gembiraa la qaadi jiray gembirkaa jug burjukadaa agdhiga jirta hadda soomaaliya istaagab wax laga kariyaa markii tagaan soo xasuustay inaad sagaal sano istaagle wax ka karihaaye hee waaba rafaadeen hooyo inika waan soo bedeshay inaa dha istaagle wax karsulosiine macaan dhaantiin reer soomaaliya istaaga wax laga karinaa markaasaa lugii xanuun dirinaa aala fidinaa barandada aa lagu leeleersanaa maho qolka fadhiga waa laga soo baxaa dirinta fadhi kara dabada ay xanuuneyso dhulka fadhiisiba kasay kursiga haddan u bartay yaab ilaahay amarkiisa iirubtaa waa lagu halaabaa lagu halaabaa waa lagu halaabaa dhulka inta fadhiisanaa bacaadka galgalaheenayde aabay aabay anyway baastada inta ii bislaanayso inta waxaa kusoo daray labgiisa oo malaayig ilmaha malaayigay ku jecelyihin hilibna ku jecla baastadan malaayigay rabaan marka labagiisa oo malaayiga toono ah kusoo daray toono waa taqaaniin maho marka wax yariis oo biyariis ma kusoo daray suugidan xabad uma noqdaano wallahi wax u noqdo malaa aa ka qaylisii malaayigaa kusoo darsanaa malaayiga lagu leeyay biyariis aa kusoo daraa biyasiriska kusoo bilbilaa markaa kusoo bilbilane kabacdin dharka iyo warwarinaa soo xareynaa insha allah akaasaa biyo yariis biyo badan maaha insha allah ay hob inaa sameyseen amba aa sameysan doontaano soo marmar guriga jebigiisa in la bdashta aaday u fiican tahay oo gurigaa dhexiis maqaayo oo kuu noqdo maasha allah axadan waa la wada buuxa guriga waa la wada joogaa iskool ma jiro waxaan ku dhaha shaqa ma jirto alxamdulilah farxada lagu wada qaadanaa dharkiyaa soo fufujiyay baatiyaashii kan waxaa waaye dambiisha oo aan ku shubano saanaa lagu gadaa qoryaha biimanka saanaa lagula gadaa dambiishaas ilmooleya aha iyo nahiihe iyo ma aha waxaad ku aruursa meel suro ilmahan waa ilaaha ku sii adi laakiin waxaa xanaaneyso maxaa ugu eer sheegane jikadaase xaggan orduya mar dharkaa lalaawe mujeediino shaqadiya isku wataa dadka waxaa ah ani hadda cunto cuno nahma yeelaay waa jiifaha dig dadkaasaa ahay marka waxaa jeclaa intaa baahana inaan wax kasto qabtaa jeclaa dadka hadday cunto cunaano nahma yeelahay cunto haddii cunaane laba sac saddex sacdood kadib inaa wax qabtaa laga yaabaa cunto hadaa cun meeshaasaa ku qaboobaaba waab iiga dartaaba cuntada intaa baahana maasha leh ha energiya leeya dadka qaarna cuntaday ku bilaaban kadib energi helaan laakiin caafimaadka wuxuu sheegaa inaa baahi ku shaqeynin oo ku calooshaada buuxsatid kadibna ah hooshaada qabsatid maxaa u qasba taqaanin wallahi qofka akhlaa ku calooshiisa buuxsada hooshiisa qabsada eber beeshaan goorofaa leeyahay anyway baatiyaasha soo laaweyaa gabsaarada ka bilaabo dharkan diilsidiis lagu dhigo wuu jajabaa marka amiir yaraa ooye ana amiira aaday ceyniha waxay sii karineysaa waxay noo sii karineysaa wuu dhibaa baalka magaciisa kareemkii lagu dari lahaa baastada ee noo sii karineysaa waxaa lagu daray subag amba badhar saa u taqaanid badhar amba subag aada u fiican la-aantiis wax ku hagaagaaya malaha inaa asagiisba xoog xooga usoo qastay waa dhalaalay markoo dhalaalo buraa lagu daraa haddana buraa lagu daraa ayaga waxay dhahaan maraqii ayaga saan xataa dadaa ku cuno saan ee baastada ku cunaa iyadoo nyaanyo lagu karinin ma fahanteen
ما شاء الله دنان إيه معان أو نقنا أسرع حتى سكر القدرة هاد برا القدرة واحد كست هذه قياس ما شاء الله واحد العبرة ما جرتوا سكون عيس كل عيسى الله بركي أمرك لو سفرنا مرك لو سفر روح على رب برك إنه أذيع نقدم جدين كوس كوس نيوكان قنها دكان قنها أبسنين and فرارس كله كوبادة هذا تكسي كده مدي دوسو أروح بركة بس أنا هذا بيركو صار سامر ما شاء الله أنا سالك ترى كريمة إنما هذا إن كريم باستون قنا كده ويبدلت ويلك وحوي بدلت كيلو قصاي كنا وفي عن مركي أو حق لو قصاي أو عن لو ترى كوس كوس كوكابابينا بحال كيني أسلوتي أو درشلو قراعجري كده حق حق لو صقرع لو صقرع لو صقرع لو صقرع الحوك هو صقستي عاني على قصي دبعنا قياسي كقاعدنا يجعن تيدا أفارها إذا أدي وجعشة أو بس تاسي وحصل خلص هاي سكر يرى الوسط ترى وأركوسي مو واقع ساعه مرة عصبة مو بحنا عصبة بس تدي يسوي ذي كوك جرتا حتى هذا نقطة بربلين منها دارتين عصبة يري سوق درسكتا فلفل أنا قصي درعي فلفل متجعله كدب هذا الشخص أنا قبله بيبي وإيه جيفت بيبي جيف فيناي وحاسمي إن كوب حكوا بلاوي إن كريم كعدة كدب باستا دي أكوش شو سأر كيسينو كدب نوع أكوش شو عسوجي كدب نس إن مرق عدة كريم كأدياري مرك مرك استوب كريم كأقدم بيناي إيجيسكا كريم كعدة سوق بالبلا سوجي مرك كوساب بالبلا كدب نح جيسكا وشوبا وانت سوكليا سدحق مركي نغني قيبتا وغسوس قيبتك لقيبتك انا قدان بمحان ده غال نسكيلة باستة بس هال نسكيلة سابتا ايه ونسكيلة ده وهي بارو ايه هادان وحاكو سيجورا نفقوين بادن ما بقايدن كرتيد بعنطة بادن با كلال نواجرا ونكودا او دير كاخادا الحمد لله كي هرواك دهان ناد كلال كرواك دهان إلا أنت هنوغسي ما راح نفتانا لعرب تيارب أنت هنوغسين إنوي ساسا أسوك لجوكاري أمكو دا أسوك لجوستي قروغاكو مشغول إلمهاكو مشغول محا منينا محا أبينا عبتانو أقصنينا مامسان الحمد لله لكن مالك لداكو مشغوشيت نالاشا هذا كدعي نالاشا كدعي ساو الله بالله نالاشا هيبلو كدعي nin hebel nolosho ka dhacay ala maqal jir laakaad waxa la maqlaa ku dhahay hebline noloshay ka dhacday atiisa aan ku sii socono marka hawa alxamdulillaah inwe gurigaada ku mashquul wax kala ku mashquul waqtiga dhamaadaa arkay saabo ahay anoo hajj lahay alaabta aan ku sameeyo cuntada ina hore ka dhaqintay foornada igu jirtaa hada baastada foornada ay ku jirtaa inta foornada ku jirto waxa jahlaha ina labada xabo alaab iska dhaqo لكن maxay ku dhacay inta foornada ku jirto halkan geed inta dhaqay website sabab foornada way easy shidnaa dane marka hore ana alaabta ka dhaqaa hore karaacsi jikada ana hoos u taagan mafta ka gidiyahan ku dhahay ma sha Allah tabarakala hada anoo kala ilmi tawakas ma dhigta weelashaan waa idin sheegna aniga baahida energy ku haya iska fahmo inaka iska fahma bas inta kan dhaqay baastada ii soo kala kacdan ku dhahay hada baastada inay ka soo bixiyo waa en maxay heedo baastada waa tan oo ii soo baxday mujeedino way ii soo baxday ma sha Allah bismillaah dahabi dahabi isku dhacis kal dhacis ee ku soo baxda kula ilaa subhanahu wa ta'ala ka bari inta istaala u sii inta inay sun yaa rabbal la si daawa la ugu taro aamiin en waa kana saasa soo yeelay waa soo bixina hadda iida dhan marka ninka saxankiisu ku shubana wax yariis ilaa qaboob isa marka la sugaa way kula shaa dareem kartiin mo ma sha Allah ah kaas wasta disan ka jijid min casket بلاستيك أم جيجيت مين مربانة بالماء إلهي أمر كسان إيرو مام أدمان تكاس مقدرين ياو نوعو سال ولا واقو تاري إنو جيجيت تميرو أحنا رالا هذا هيركب كأقصل نو بيدوهو يا بعيلو يقدلو يا واكنا
ما شاء الله ما شاء الله، الحمد لله. إلى ما هذا إسكالا إلى أنت استبركة أنت نيسان يا رب سي سأجيت مش مجدين إسكالا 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 لا لابتا إسكالا دوخ الله ساعدة أسمي ستت قطر زاني كوسو بعيشة صبرو إن شاء الله وانا فضود دهي باستة ده وأسكا كرنا أنت على قلات ديار سنة وانت وفوضة إسليا باني الدنيا كان أنت هي ستت بلاك وكوب سلاني anyway waxaan raan alaabta inaad dhameystiran la jirto ideya ay gelinnaa bartaabadii aan kaliya meeshii afeedanay markaan dadkaas ahay hada ila mid tahay oo baahida xoog ugu shaqeeyo hadu cuntada fadhiisto cunana anoo yari sabuliga sahay jirilaa markii jirkay iga gashay amleena baash koodi hore waxay dhana qabsana kadib la cunto fariisana oo iska sheekaysana cuntadaas iska orfadina arab amr iyo mahal sheeg mahal yiri markaas la ku banaan tahay mugta yaa ilaawna moot waa soo rugtay jikadaas ay qof giridka soo gal guriga cadan baa ma adri shaah ta habad laga ma karin ma isle afar tahbo weel waa iska dhaqday afar tahbo weel la bagay ftaaka gidise الله محبا فالاب دقني شب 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 محبا فالاب لق لكن ولا سيدي لو فيري يرو مركا جوكتم املي ستات كدن لغا حنونا ايكولي استاقا واح كست استاقا لغا خوانا علاب استاقا لقي سواحل قمبران قبسنين قمبر جاي الورغاي اي اومو علاب استاقا لقي ارماج استاقا تري سواحل حلقا ارماج ما بغا بجرين بو صندوق راشيك لو شوب جر علاب ما عمتن بيشين لو شوب جر kala iska arag miisal saar jir tarmuuska oo barfka tarmuuska shaaha tarmuuska aanaha la iga dhe shaahiga isku dhe iska dhees ahay way shaahigi en bur yari soo casiriya sami la qaybtan kista la idin tusinaya hadirtan waa ka sawxa idin tusna baalkan baalkan waxa kasoo gada ikeya si fiican u fiiriya ikeya al ingiriiska ku tumtay dhaadi gabadhaas ingiriis in lagu tumtamaan faa'iido kale ma laha baa ikeya ikeya ikuya wuxuu yahay bo ikeya kasoo giday aan sabti marka baxayay baalka wax lagu talgalmaa macaanka in lagu shubo sida kuwa doorasho lagu sharxo ay heelay muneer waxa soo qaatay dha saliid oo ku fiican yahay bo wa gurgaan keen saliid ya ku shubo ma dhigi karo abartay waxay dhahayaan in ma geedka isla qaroom geed la lagu talgalay saaxowda xoogsada ma noqotay sugaan dha marka aan macaanka iga daadaadaha oo gisaac ku dhex jiro oo gurigda iga wasqay ku shuba xalwa loo bag fikir fiican ka taalay dha aan macaanka sa ku shuba waa lagu shushubaha hadoo har firjirku igu jira wax iga halaabay ma aha gisaac iyo aan macaanka la tura la saqsaarnaa waa kasa in wax xog xog aad in jeclahay reer may rajo asku soo duceeyno qof walmiraad sala u saalo fiidiyoga fiidiyo lama la kulmeen waxaad ila assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye bye.